مامولاها شركة دهبشيل جروع عبد الرشيد دعالي أو كقيب قريب مناسبة دهك حديقة ديبوريسك السوق واهين أيا وحاو كهالي أهمية ده وسوق واهين أولي هاي جناسية جيسك أفريكا مامولاها أيا سيدو كلا وحاو كتعسيدي برشدي إيا قرعسة دي كوحي لوبي سوق تايوان إما قرادة تكتيغة دولة ديغانك الصومالي ده مركو رقو رئيسي وحنو تعسيدين إيا خسارة كان عاي تكتيغة وهو لالدين markii waahin dhibaato ka gaadheen ina caawiyeen soo gaaray ilaahay u fududeeyo dhamaana diyaar bayn wada nahay inuu kala qayb qaadano waxaanu la qaban kareyno waahin dhismaha maanta ka bilaabmay ama qayb ka badan ay dhismeen waxay muujinaysaa in dadku haday mideysan yihiin dawladoodan la shaqeynayaan in horumar la gaari karo habeenkii dab ku dhacay aanu Hargeysan joogay qofkii joogana wuxuu xusuustaa khasaarihii ka dhacay iyo dhibaatooyinka dhacday in meel walba laga taabtay waahin ma aheyn ganacsi Hargeysa kaliya wax laga iibsado wuxuu ahaa ganacsi geeska Afrika oo dhan u adeega ama alaabada timaada ay geeska Afrika oo dhan ay ka timaado ama alaabada laga iibsado ay geeska Afrika oo dhan ay gaadho waxaan ogeyn khasaarahaasi in dadkii oo dhan ay midoobeen kuwii dibadda joogay kuwii gudaha joogay yakuu gobolada kalaba ay joogeen lacagtii la ururinayay tii dawladdu bixisay marka laga reebo ama ay ganacsatadu bixinaysey waxa la isaga soo ururiyay meel walba qof af Soomaali ku hadlaa oo ku nool yahay ama Kenya haato ama Muqdisho haato ama Djibouti haato ama Minnesota haato meel walba qof af Soomaali oo dhiig leh wuxuu doonayaa inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed ee ganacsiga uu gaaray waxa muujinaysa Soomaali meel ay joogtaba in khasaaraha ay ku dhaca ay ka kici karaan maantana taasa waaheen tusaale u ah anuu shakhsiyan subaxdii dabkii soo qiiqay baan halkan imey hablay aan ugu yimid qaar ka mid ah ee halka fadhiya waxaan garanayaa inaan gudaha ugu soo galay iyadoo madaxweynaha wixii haystay ka gubatay dabadana ay urayso khudradii hilibkii kaluunkii wixii dabka gaaray oo dhan ay joogeen iyadoo nasiib darro ay markaa caafimaadkeedu aan wanaagsanayn وقيقي يدباتي هالكا تالي أي كودي هبلا هنكا هلايا وهبلا ما ها شركة كلا هالكا سيفر ديان مدح وينه ما انترى بعد مشتور قد وصل نقضي دقال هو وصل نقضي حلورن كرو حسي كرد مويانه وحوس قد عاي لما أرك كرو تاسو حمو جلسة إنه قفك خسارة كرو دباتي دعي كرتو لكن مهمة دو أي تهي إن لغا سوكعو إن لغا مدوبو إن هرو الله سعضو مرحبا دو دهافشيل هنا ان الحرمر كقيب قادنو كا هوري يكا دبو ديار بالمدحنون هاي قولد عنابي MMTV هرقيزة